warbixintan waxaan ku eegi doonaa muxuu yahay garoonka la yaabka leh ee nuuciisa aan horey loo arag ee sacuudiga laga dhisayo sacuudi carabiya ayaa qorsheynaysa inay dhisto kow iyo toban garoon oo martigelinaya koobka adduunka sanadka labada kun soddon iyo afarta mid ka mida goroomadaasi ayaa la yaab leh garoonkan ayaa laga dhisayaa jooga dhulka ka sareeya ilaa saddex boqol iyo konton mitir garoonkan ayaa la doonayaa in laga dhiso nehom oo ah magaalo aan weli la dhisan oo ku taala waqouyiga galbeed ee dalka sacuudiga wuxuu yeelan doonaa wiish waaweyn oo lagu gaari doono kuwaas oo sidoo kale lagu gaari karo garoonka gawaari aan darawa lahayn garoonkan ayaa qaybka ah mashruuca the lyne oo ah mashruuc lagu kordhinayo dhaqaalaha dalkaasi si loo yareeyo dhaqaalihiisa ku tiirsan shidaalka waxaa qorshuhu uu yahay in garoonkaas lagu qaban doono ciyaarta finaalka dalabka sacuudiga ayaa ahaa mid aan wax rtaah ku jirin wuxuuna wadanku uu lahaa qorsho uu kusoo gudbinayo qorshihiisaa ugu dambeeyaa bisha oktoobar labada kunafarlaaatankasideed ka mid a kow iyo toban garoon ee cusub ee sacuudiga ayaa laga dhisi doonaa caasimada dalkaasi ee riyard oo uu ku jiro garoonka caalamiga ah ee king salmaan kaas oo qaadi karaya sagaashan iyo laba kun toddobo boqol iyo lixdan oo daawadayaala koobka adduunka labada kun soddon io afart oo la filayo in sacuudigu uu ku guuleysto martigelintiisa waxaa martigeli doonaa magaalooyinka jidda eo alkabar iyo aba iyadoo bisha diseembar-na lagu wado in xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee viva uu yeesho kulan gaar a kaas ayaa lagu go-aamin doonaa dalka martigelinaya koobka adduunka ee sanadka labada kun soddon iyo afarta boqortooyada shidaalka hodanka kuwah ee sacuudiga ayaa loo saadaalinaya inay ku guuleysan karaan martigelinta koobka kubadda cagta ee adduunka tobanka toban sano kadib maxaa loo baahan yahay si loo dhiso kaabayaashan mashruucan hamiga leh ee lagu magacaabo theline ayaa loo dhisi doonaa magaalo aan baabuur lahayn ballaceeduna uu yahay laba boqol oo mitir dhirirkiisuna uu yahay boqol iyo toddobaatan kilomiter si kastaba ahaatee laba dhibic afar kilomiter ee mashruuc ah ayaa si buuxa loo dhamaystiri doonaa sanadka labada kun iyo soddonka mashruuca qadkan ayaa ka dheer dhismaha empire state building iyo sidoo kale masaafada u dhaxeysa bristolia london dukumintiga tartankan cusub ee garoonka nehom waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba lagu shaqeyn doono tamar la cusboonaysiin karo sida dabeysha iyo ilaha cadeeda garoon diyaaradeed oo cusub oo caalami ah ayaa loo qorsheeyay nehom sida ku cad dukumintiga tartankan marka la gaaro labada kun soddoniyo afarta garoonku waxa uu martigelin doonaa laba iyo toban milyan oo booqasho ah gudaha iyo dibadda sanadka labada kun soddonyo afarta garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka martigelinaya koobka adduunka waa la ballaari doonaa dhammaantood gegida duuradaha ee riyaad ayaa la filayaa in boqol milyan oo rakaaba ay sanadkiiba soo gaari karaan mashruuca nihom oo ah mid ay ku baxayso lacagdhan shan boqol oo bilyan oo dollar waa qayb ka mid ah atjistaraatiijiyadda higsiga labada kun iyo soddonka ee sacuudi arabiya taas oo ujeeddadeedu ay tahay in dhaqaalaha boqortooyada in keliya uusan ku ekaan saliidda ee ay abuuraan mashaariic dhaqaale oo aada u fara badan garoonka diyaaradaha ee aba ayaa sidoo aya sido sido kale lagu wadaa so in uu ku koco lacag dhan hal dhibic shan milyan oo rakaab ah ilaa siddeed milyan oo rakaabah inta uu socdo tartanka sacuudiga ayaa sidoo kale qorsheynaya in uu ballaariyo wadooyinka tareennada iyo sidoo kale wadooyinka kaleh ee dalka sacuudiga si uuusoo jiito indhaha caalamka maadaama uu doonayo in sanadka labada kun soddan iyo afarta dalkaasi lagu qabto koob aduunka oo ay isugu imaan doonaan ciyaaryahanada cansan adduunka iyo taageeryaal kala duwan iyo bahda kubadda cagta meesha laga dhisayo nihom ayaa lagu tilmaamay inay tahay sharaca maran ee ugu habboon ee uu leeyahay hogaamiyaha dhexal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan laakiin inka badan lix kun oo qof ayaa loo raray mashruucan sidaay dowladdu ay sheegtay waa mid ka mid a mashaariicda ku suntan dhaxal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan ee ka mid a qorshihiisa hiigsiga iyo siyaasaddiisa dalkaasi uu ku hogaamin doono ayaan kusoo gabagabeynnaa guud ahaan warbixintii aynu kaga hadlaynay dalka boqortooyada sacuudi araabiya qorsheynaya in ay dhisaan goromo waaweyn oo caalamiga si ay u soo jiitaan in dhaha beesha caalamka maadaama ay doonayaan in sannadka labada kun soddon iyo afarta dalkaasi uu martageliyo kooba aduunka oo ay ka soo qaybgalaan ciyaartooyaaadu fara badan tan iyo kule toddomba nabadgelyo